أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوبتهاي مع السند كسل دوالا ورقة صباح نمي أعلن سيدة ميديا و صباح نمي سبديا خوضة بحساسي أي نوصو سعر فضلاً نلاتشوك حق حساسي أحي اللي بانفقي أو سوجي دي اللبا أود أو لغو هور استاغي كرو دور رشاد بوبكا هيكا سعود تمقالة مقدشي سلام مركاسينا تاكا عرس لودي كرو مدحوينا وقتي كدعي محمد عبدالله فرماجو اي دونايا ان دالكا او كدعو دقال سكوية حلبان أحمد معلم فقي أيا أو سوجي دي اي قولا هميدو غمشرحين تا سوماليا إن اي هور استاغان دور رشاد بوبكا هي دالكا كسعودا فقي أيا كفل عليي وراركي يقدم بيي كسو بحي قولا هميدو غمشرحين تا معارك اي كوشيغان إن اي كفكريان دولد عصوب أو اي ديسيان هدي اي سيدان كسي سعطة دور رشاد دالكا أو اي هرايين مسوق ماسوق اي بوب عد أو آن هوري لو عرق ميدو غمشرحين تا معارك وقتي لو بحنا اي هدلين وحانا لو باهن يهي إن أي دردر قليان هذا لدو ديس لمركاسنة وح موقضة أي سو ساران وحا او سيدو كلا سيدد بان او ري ريز الوزارة حلقارسين تامودان محمد حسين روبلي او كو اي دي يهي إن او كا آمو سن يهي حد قدوب يدا سو ديس لمركاسنة بوك دورو شوين كدالكا او كور كفير سن ايو صدن سن كدب إن دل ريب كستا سو مراي أي دورو شديسو سيدانو اي كاتو وا اي آن در وين إيه دمين نمو كوا أي تلديسو غعان تا اوغو جرتوانا مسؤوليات حمو كوا دورو شدن لغو آميني اي شقدودو أي كسو كوابان تهي همباليادا أو كليه أيو يريح اللي بان فقي فقي أيا ميدوغ مشرحين تاو سو جيديي إني بوك سعودة هور استاغان أيaga أو كاشان أيا عيدا مدى قلبك سيدا أيا شعك سوماليات شالي كلي تلسني مدي تستور ديد كي إيو مدى كرور سيجي وحا هور استاغي ميدوغ مشرحين تا أيا وكاشان أيا شعك أيا عيدا مدى قلبك سيدا ماانتان أيaga لغا ربا إني هور استاغان دور شال بوبي iyo marin habaabinta mustaqbalka dalka ayuu yiri xilibaan faqi si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ka fikiraya waxa ay sameyn lahaayeen hadii ay sidaan ku sii socoto waxa ay soo dhisayaan dowlad ku meel gaar ahi kadibna xaaladda dalka waxa uu galaya qalalaasa siyaasadeed dhinaca kale dagaal u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka jubbaland iyo xubno ka tirsan ururka al-shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada yoontow iyo cabdalla biroole oo ka mid ahay deegaanada hoostaga magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka al-shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada jubbaland ee deegaanadaasi waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan dadka deegaanada lagu dagaalamay ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac isla markaasina uu jiro khasaare dagaalkaasi ka soo gaaray labada dhinac saraakiil ka tirsan ciidamada jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka al-shabaab isla markaasina dagaal ay la galeen khasaare xoogan ay gaarsiiyeen ururka al-shabaab dhinaca kale guddiga xalinta khilaafaadka doorashada oo soo kordhiyey shuruudyo la yaab leh guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dad badan ayaa soo saaray habraac cusub oo loo marayo soo gudbinta dacwooyinka ka dhanka ah kuraasta golaha shacabka oo dhowaan ka bilowday dalka sida uu baahiyey telefishinka qaranka soomaaliyeed ee s n t v ka hor inta aan cabashada loo gudbin guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka waa in uu bixiyo dacwaduhu lacag dhan $3,000 waa in uu soo gudbistaa codsigiisa dacwadda oo qoraal ahay kuna soo lifaaqaa galka cabashadiisa waraaqada rasiidka bixinta lacagta diiwaangelinta dacwadda oo dhan $3,000 kuna soo shubaa xisaabta bankiga account numberka loo asteeyey waa in uu soo buuxiyaa foomka diiwaangelinta dacwadda doorashada ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee 2020-2021 lacagta ayaa marnaba la celin doonin haddii dacwadda la gudbiyo loo xukmiyo dhanka dacwoodaha uu ka cabanayo iyo haddii la laalo labaduba sida uu sheegay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka taasi ayaa ummadda soomaaliyeed waxay ku micneeyeen dhac hor leh oo lagu dhacayo qof kasta oo ka cabanaya kursiga laga boobay siyaasiga ama musharaxa ka dacwoonaya boob lagula kacay kursigiisa iyo hannaanka doorashada loo maamulay waxa uu gudbin karaa dacwaddiisa 2 ilaa 3 maalmood gudahood marka la shaaciyo liiska ergada iyo musharaxiinta sidoo kale guddiga ayaa shaaca ka qaaday in 7 cisho uu baarayo marka dacwadda lasoo gaarsiiyo lana waafajiyo habraaca ay soo saareen isla markaana ay ogeysiinayaan guddiyada doorashooyinka ugu dambeyntii guddiga ayaa ku wargeliyey musharaxiinta iyo codbixiyeyaasha in la qaato habraaca ay soo saareen oo ku aadan sida loo wajahayo haddii ay cabasho timaado fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya ciidanka tirsan beelweynta abgaal iyo ciidanka nisa ayaa maanta dirqa u kala badbaaday
كدب مركي عيدة مدى النساء آيس هورتاكو سمييين شركة دعيي هوتيل لغو مغا عابو انديان اوشيان تليها بوليس كدق مدى عبد عسيس حسن درول او سيحوق له اولو وريغي هوتيل كا انديان اوشيان او اي شركو لهايين باشا وعيس لي ابقال او ديدن متلاد دبوب كاهي اياسين فري كرسو دكو قاتي او دا ياشاني ايار ربي ان اي كدب ديان قاب كبوب كاهي اي او كرسو دكو قاتي ياسين فري ugu dambeyntii waxaa halkaasii gaaray ciidamo u abaabulan qaab qabil ayagoona ku guuleystay in uu shirka dib u bilaawdo ciidanka booliska iyo ciidamada nisa ee harmacad ayaa markii dambe laga wadeey hoteelkaasi si kastaba ha ahaatee san santa way bilaabatay boobka lagu hayo kuraasta xildhibaanka federaalka Soomaaliya uu sabab u yahay farmaajo waxaa hubaal ahay hadii uu boobka sidaasi u sii socdo in magaalada Muqdisho lagu arki doono ciidamo qaab qabil u dhisan isla markaasina dagaal xoogan kala hortagaya ciidamada nisa ama kuwa amaanka maalinta birita ah ayaa la filayaa in magaalada Baydhabo laga soo saaro xildhibaano cusub ta ayaana siyaasadda oo idil bedeli doonto madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uma suuragali doonto boobka uu imanka sii wado dina akala madaxweynaha waqtiga ka dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo ayaa warka soo saaray abaaraha ka jira dalka isadoona shacabka soomaaliyeed u diray fariin ku aadan abaaraha ba'an ee ku dhuftay dalka farmaajo ayaa ku baaqay in gurmad degdeg ah la gaaro walaalaha soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaartay abaaraha farmaajo ayaa iminka isku dayaya inuu u diirnaxo umada soomaaliyeed maalmihii la soo dhaafay qaraxyada isdaba joogga ahaa hal marna muusan u tacsiyeyn umadii lagu xasuuqay ee ugu dambeysay ciyaalkii iskuulka lagu dumiyay halkaasina ay ku baabaceen madaxweynaha ayaa tilmaamay in qaybo badan oo dalka ka mid ahay ay ku habsadeen abaaro ba'an oo galaaftay naf iyo maalba sababayna xaalad bini aadinimo oo degdeg ah isaga oo faray dhammaan hay'adaha dowladda in ay si mug leh ugu istaagaan ka jawaabida xaaladdaas adag ee ay ku sugan yihiin gobollo badan oo ka tirsan dalka qoraalka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu shaaciyay in madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo uu mushaarkiisa madaxweynenimo ee bisha november iyo december ugu deeqay howlaha gurmadka dadkeena soomaaliyeed ee la dhibaataysan abaaraha ka jira dalka madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo mushaarkiisa ayaana la ogeyn maadaama hantidii umadda soomaaliyeed uu gebi ahaanba jeebka ku shubtay isla markaasina musuqmaasuq xoogan uu ku samaynayo qof kastana uu ku gadanayo farmaajo oo bogaadiyey abaabulka xoogan ee golaha xukuumaddu ay bilaabeen si wax loogu qabto dhibaatada ay sababeen abaaraha dalka ka jira si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo markii uu naaxay isla markaana hantidii umadda soomaaliyeed lagu tabayo jeebkiisa ayaa iminka waxa uu leeyahay bisha november iyo december mishaarkayga umadda soomaaliyeed ha lagu deeqo talow bil walba imase ayuu qaataa dhinaca kale waxaa weli taagan oo sii xoogaystay xiisadda ka dhalatay xilka qaadistii uu madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi bani ku sameeyey agaasimihii ciidamada difaaca puntland ee b s f waxaana ilaa iyo hadda lagu guulaysan in xilka lagu wareejiyo agaasimaha cusub ciidamada ammaanka puntland ayaa 24-tii bishaani si adag uga hor yimid xilka qaadistii maxamuud cismaan diyaano waxayna bilaabeen inay banneeyaan qaar ka mid ah saldhigyadii ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada buusaaso wasiirka amniga puntland cabdisamed maxamed ayaa warbaahinta hanjabaad adag u mariyey hoggaankii ciidamada b s f ee ka gadoodsan xilka qaadista agaasimihii hore isaga oo sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in colaad laga abuuro magaalada buusaaso si kastaba ha ahaatee xaalad halis ah ayaa ka jiro wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamadaasi ay dhufeysyo culus ka qoteen magaalada buusaaso si kastaba ha ahaatee madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi dani xaalad culus ayaa ku soo wajahan dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.